دنك أمنية قيبة كمدة بنتلان وحكا هولغالا ورد الشباب يا ISIS محوية هاي قرشها يقو أمنية سيادة حقيقة بتدار انتها وصح بنتلان انكستو أي سيدة قبل ذاك لأي كونفورت إلى هين لكن لوضع بورود دين عقل بيض يبريكا كالحيقة مقالة بوساسو وحا حرومة كل أمكا هولغالا الشباب يا ISIS وحا نوغا قرشيسا دولة بنتلان iyadoo kaashanaysa bulshadeeda iyo dhamaan awoodaha ay leedahay inay arrimahaas ay ahmiyad weyn siiso ulajeedada u dambeysana tahay inay soo afjarto si dalkan amaanka uu ku noolaan jiray loo helo goormaad soo afjaraysa xilli ma qabsan kartaa xilli ma qabsan karno laakiin waxaan rabnaa inaan ka hawlgalno anagoo kaashanayna awoodeena lana kaashanayna caalamka iyo cidii naga kaalmeynaysa idinka iyo Soomaaliland muddo dheer waxa idinka dhaxeeyay muran dhulaad Soomaaliland waxay sheegaysaa inay xadkeedu yahay duleedka garoowe idinkana inay tahay libida gaatima oo u dhow burco ma jira hal aad ku maareynaysaan khilaafka idin dhaxeeya anaga iyo maamulka Soomaaliland muran dhuleed nagama dhaxeeyo laakiin waxay ku soo xadgudubtay dhulka Puntland waad ogtihiin 1990kii dalku markuu dhacay dalku waxa ka jiray 18 gobol oo la yaqaan caayiman wixii intaa ka dambeeyay dadku waxay isugu guureen nidaamka federaalka intii rabtay baa wada heshiisay Soomaaliland waxa lagu aasaasay marka burca laga tago Boorama qabaailkii ku bahoobay waa la yaqaana garowga markii la aasaasayna qabaailka ku bahoobay waa la yaqaana qabaailka ku bahoobay Puntland sideeda waa gobolada Bari Nugaal Waqooyiga Gaalkacyo Sool Sanaagbari iyo Buuhodle wax muran oo ku jira ma leh taariikhduna way sheegaysaa dadkeedan waa joogan marka cidda xad gudubtay dadku waa u jeedaa waxaan rajaynayaa inay iyagu waan samaan annagu dagaal ma aha ulajeedadeennu laakiin dhul muran aan ugu jirno ma jiro annaga muran ma jiro dhulkan dhul ay ku soo xad gudbeen weeye marka waxaan rajaynaynaa inay si nabad uga tagaan oo ay ku noqdaan fariisimahoodii iyaguna waxay aaminsan yihiin inaad idinku ku soo xad gudubteen xuduud ay la leeyihiin Soomaaliya hadda iyagu Ingiriis noqdeen anagu Talyaani ma nihin dhul lixdankii ka hor Talyaani Ingiriis baa gumaysan jiray halka ma yaallo dal Soomaaliyeed oo calan qaatay 1 July ummadda Soomaaliyeed oo xor ah oo jamhuuriyad Soomaaliya lagu dhisay taasi adduunka aqoonsan yahay UN ku aqoonsan yahay dalka Soomaaliyeed waa dal Soomaali la yiraahdo marka cidda khaldan iyana waa isqaana anaguna waa ognahay hadii labadiina fakaraa saa u kala fog yihiin midna uusan ka talaasulayn qadiyadiisa ma jirtaa cid kale oo idin dhexdhexaadin karta haddii horta wixii iskhilaafsan baa wax loo kala qaadaa laakiin wixii khaldan waa la qabtaa anigu waxaan qabaa mashruuca Soomaaliland waa mashruuc khaldan oo waddadii saxda ahayn marka kulli cid qabato way heli doontaa ama waqtiga qaban doona laakiin anigu hadda ma arko khilaaf annaga noo dhexeeya dalka Soomaaliya waa la yaqaanaa soodamihiisa goboladan waa la yaqaanaa dadka degan waa la yaqaanaa marka halkaas waxay la tahay su'aasha iga awoodii leed anigu kama jawaabi karo Puntland waa maamul goboleedka ugu weyn federaalka xubnaha ka tirsan dowladda federaalka xiriirka Puntland iyo dowladda dhexana ma wanaagsanayn muddooyinkii xilligan hadda joogno madaxweyne cusub baa lagu doortay Puntland arrintaa maxaad ka bedelaysaa dowladda Puntland markii la aasaasay waxaa saldhig u ahaa in ay qayb ka ahaato nidaam dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah waxaan shacabka Puntland iyo madaxdi Puntland iyo odayadii soo maray uga mahadnaqayaa doorka ay ka soo qaateen inay dowlad Soomaaliyeed la helo oo federaal ah dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ka jirta sida ay dad badan og yihiin Puntland